waxaan mid kastaba weydiin doonaa dareenkiisa maanta iyo shucuurtiisii hore ee markaasi ku saabsanayd doorashada iminkii haatan waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Andar waad mahadsantahay walaashay Caashawr Cadde runtii maanta jawi farxadeed oo dareen gooniya wata baan ku jirnaa dhammaan aniga asxaabteeda MMTV safarkii aanu 4tii subaxnimo ee saaka soo galnay ayaanu xilliga ku guda jirnaa waxaanu dhex mushaaxinaa buurta ballaaran ee Gacanlibaax oo kolba jaadaan u raacayno maraan godka tagno maraan jarka nimaadno halkaas isku dhex mushaaxinaa laba toddobaad oo mashquulkiisa lahaa oo olole iyo campaign lahaa oo habeenada qaar aanu saamaleeynay kadib maanta waxaanu qaadaynaa kamera wixii ku soo maray halkaasna joog ku qaadanaynaa waan faakaysanaa ma sha Allah wallahi caashay ka hor doorashadii ololihii ka hor doorashadii joogigaygu wuxuu ahaa inaanu bulshada u tabino wararka doorashada sida xaqiiqa ee ugu quruxda badan aanu tabino intii karaankayga waanu dadaalnay juhdi xoog baanu gelinay xataa habeenada qaar waxaan ugu qaadanay 3 habeen oo isku xiga inaan u saamaleeyno aan u soo jeedno si bulshada na daawanaysa aan ugu tabino xogtii ugu dambeysay ee doorashooyinka doorashadii markii ay dhamaatay tiimku wuxuu isu qaban qaabiyay dalxiiskan ballaaran oo runtii ay ku amaanan yihiin ay ku sharfan yihiin maamulka sare ee telefishinka MMTV oo ugu horeeyay gudoomiyaha iyo agaasimaha iyo dhamaanba maamulka kale runtii waa dareen gooniya waa dareen farxadeed in hal dhammaan tiimkii oo dhami hal meel ay isugu yimaadaan ay hal goob ku dalxiisaan iyagoo wada socdo haddii ay noqoto kuwii gobolada kuwii magaalooyinka dhammaanba bahdii MMTV ay hal meel iyagoo jawi wanaagsan ku jira wada qabtaan way maxaad aad mahadsantahay sidoo kale waxa garabkayga taagan Maxamed Andar oo kamid ah howlwadeennada MMTV Andar bal waxaad nooga warbixisaa waxaad ku soo aragtay godkan aynu imka ka soo baxnay dareenka sidoo markii la galiyay asxaab badan way ka baqayeen gelitaankiisa wal looga war waad mahadsantahay walaalkay Xamse runtii horta jawi aad u wanaagsan oo macaan badan ayaynu ku jirnaa guud ahaan maanta oo dhan godkan aynu ka niminay isagu waa mid si gooniya uga duwan oo shucuurteena si gaar ah u taabtay Xamse wadarkiisa markii aanu galeynay meel baynu ka aragnay godkaas oo dheer oo aan muuqanayn guntiisu markii aanu gudaha ugu dhaadhacnay la kabyuha kala hooseeya oo xaggii dambeenu qabanay shimbiraha ka kacayay wuxuu lahaa urgooniyo buu lahaa hawo lahaa gooniyo oo qabow oo markaad hor u socotaba hawo kale ayaad galaysaa runtii waxaan oran karaa jawi aad u wanaagsan oo fiican buu ahaa godkana wuxuu ka mid yahay runtii intii anigu aan arkay shakhsiyan meelihii igu cajiibsanaa ee noloshayda aan arko ayuu Xamse ka mid ahaa dhammaan bahdeena MMTV-na waxaan filayaa aniga iyo in kaleba in maanta ay ugu horeysay halkan iyo godkan cajiibkaaba markii godka la galay waxa shimbiro badan oo nooc fiidmeerta loo yaqaano ayaa kacayay godka ka kacayay dareenkaagu markaa sidoo ahaa Xamse horta anigu markii ugu horeysay ku sheegayba waliba waxaan ahaa dadka xag hore soconayay shimbira iyo waxa markii hore xog kamaan haynin markii ay shibiro kaceen runtii cabsi bay gashay haddana inankiina hagay wuxuu igu wargeliyay in tooshaska bahaleeno muraayadahan u gashano oo aanu soconno shimbiruhuna aan hor soo degin marka runtii isaas kaga baabaday cabsidina